الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الملك استو أجوكتان كنو سودوا هذا وركها تلفزيون كاقران كصومالي استوديو هدي حيما قال هذا مقدشون إذا نغريو أنيقو إبراهيم آدم محمد قضبض وركينا أتكو داود دونتان هدي أبير هذا حاكم دا مدحوينها جمهورية دا فدرال كي صوماليا يو وفدي وقامين يو أيا قاري مقال هذا أسمار عاصمة دا دالكا إرتري عالكا سيو سيوين لوغ سودوا يي gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa maanta magaalada muqdisho ka furay bandhigga waxbarashada Soomaaliya ee jaamacadaha dalka iyo ardayda dugsiyada sare ka baxay wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir ku aadan xoolo qalka waqtiga udhixiyada akhbaraadka dibadda warkaha telefishinka qaranka Soomaaliyeedna daawad ayaa waxaa ka mid ah dab xoog leh oo ka kacay gobolka California ee dalka Mareykanka oo sababay dhimasho iyo barakac lixaad leh. gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay bandhigga waxbarashada Soomaaliya ee jaamacadaha dalka iyo ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dalka warkan waxaa inoo sii anbaqaadaya Cabdullaahi Axmed Kulmiye ahmiyadda daafurkan bandhigga waxbarashada Soomaaliya ayaa mid lagu talagalay in lagu caawiyo ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee dalka ee u baahan inay doortaan jaamacadaha iyo kulliyadaha ay rabaan si ay sare u qaadaan aqoontooda iyo mustaqbalkooda taasoo ay mid ay xarunta la talinta waxbarashada ay ugu talagashay inay helaan ardayda Soomaaliyeed waxbarasho tayo leh waa sanadkii labaad ee la qabanayo bandhigga caalamiga ee waxbarashada Soomaaliya isla markaana ay ka soo qayb galeen in ka badan 1000 arday ah oo sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee dalka waxaa soo agaasintay xarunta la talinta waxbarashada maxamed cali maxamed gudoomiyaha xarunta la talinta waxbarashada ayaa ka hadlay ahamiyadda bandhigga waxbarashada Soomaaliya ay u leedahay ardayda Soomaaliyeed sanadkan waxyaabaha aan diirada saareen waxay tahay sidee kor loo qaadi karo waxbarashada sare iyadoo lala imaanayo xalal ka imaaday dadka localka waa higher education for local development si ayaa xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada cabdiraxmaan maxamuud cabdulle ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay diyaar u tahay in mar walba sidii ay u garab istaagi lahayd ardayda Soomaaliyeed dambe waxaan rabaa inaan idii xaqiijiyo anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo baad waxbarashada inaan idii garab istaagi doono hadduu ilaahay yiraahdo xaqiijin doono waxbarashada aad qaadanaysaan xaqiijin doono tayada waxbarashadiina wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlay madasha ayaa ku dhiirigeliyay ardayda inay noqdaan kuwo caawiya kuwa aan helin waxbarashada duruufo jira awgeed siina xoojiyaan waxbarashadooda marka waxaan ku dhiirigelinayaa in aad garab istaagtaan dadka Soomaaliyeedna fursadtaan madasha waxbarashada Soomaaliyeed ayaa noqonaysa mid ay taageerto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho isla markaana ay dooran lahaayeen jaamacadaha ay ku biiri lahaayeen si ay u wanaajiyaan mustaqbalkooda maadaama ay tahay door loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhalinyarada Soomaaliyeed Cabdullaahi Axmed Kulmiye warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho dhinac kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta furay tababarka qorshaha siyaasadda xasilinta gobolka Banaadir kaasi oo la doonayo in lagu horumariyo caasimadda dalka Nuur Siciid ayaa warkan inoo faahfaahinaya tababarkan ayaa intuu socday waxaa aad looga doodayay xasilinta siyaasadda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta shacabka iyo maamulka iyadoo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu mid mid u kormeeray xubnihii ka doodayay tababarkani isagoo ku bogaadiyay in ay si hufan ugu adeegaan bulshada ay mas-uulka u yihiin agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cali Xasan ayaa ugu horeyn sharaxay ahmiyadda tababarkani barnaamijka mudan gudoomiye gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo saaxiibada kale ee maanta meeshan isugu yimid saakay labada saac aan soo galnay ilaa hadda waxaan sameynaynay waxaan isdhaafsanay aaraayo kala duwan waxaa loo sharxay degmooyinka barnaamijka muxuu ahay xasilinta la yiraahdo iyo muxuu ahay sida ay uga faa'iidaysan karaan ugu dambeynna waxaan sameynay mudane gudoomiye inaan kooxo u qaybinay waan u kala qaybinay afar qaybood qaybta diwaan heshiisiinta
qaybta mashaariicda bulshada qaybta sareenta sharciga iyo qaybta dowladaha hoose gudoomiyaha ururka weex gobolka banaadir jawaahir balqab waxa ay sheegtay in ilaalinta cadaaladda ay aasaas u tahay horumarka dalka iyo midda bulshada qof qabiil ayaa laisku dilay qabyaalada laisku dilay burburaa dhacay maanta ummadda soomaaliyeed wadadii waa la dhisay guryihii waa la dhisay dabaqyada waa dhisay laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada inay madiso bulshadan waxay ka imaan kartaa guryihii way xiran yihiin albaabada xiran banaankaa la fadhiisan jiray sababta waxay tahay qalbiyadooda wali ka xiran dadka marka waxay u baahan yahay tahuushiisiin iyo in laisu keeno oo iyagu ay wada hadlaan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineeriisu ayaa tilmaamay in muqdisho iyo dadkeeduba ay mudan yihiin horumar iyo xasilooni hase ahaatee loo baahan yahay in si wada jira looga qayb qaato horumarka socda muddo lix bilood aan joognay waxaan ku guulaysanay oo wadnay daadejinta adeegyada bulshada oo degmooyinka intooda badan gaarsiinay haddana arrinta xasilinta iyadana waxay noo noqonay mid kale oo diiradda aan ku saarayno sidii caasimadan u noqon lahayd caasimad amni ah oo ah aragtideenna fog in caasimaddu ay la tartanta caasimadaha kale adduunka sidii barisimaadkii ahaan jirtayna lagu soo celiyo muqdisho waxay ahaan jirtay magaalada ugu nabdoon ugu nadaafadda fiican ee qaaradda afrika maantana wax noo diidaayo ma laha inay taas kusoo noqoto tan kaloo annaga ahmiyad gaaraan siinay muddadan lixda bilooda waxay ahayd si aan u noqono maamulkii shacabka inaan la tashiyo la sameyno shacabka siyaasad walboo dejinayno qorsho walboon dejinayno waa inuu noqdo qorsho ka yimaada shacabkii deegaanka oo aan matalayno tanna labada cashana waxaan rajaynaa inaad si qoto dheer uga wada hadli doontaan isla markaana dadka idinka maqan ee nasiibka u helinna gaarsiin doontaan si siyaasadda aan dejinayno u noqoto siyaasad qof walba iska dhex arki karo qof walba dhihi karo waa siyaasaddan siyaasaddeedii si caasimadaanay noogu noqoto caasimad xasiloon oo nabada nuur siciid taaliil s n t v magaalada muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa aqoon isweydaarsi ku aadan maqaamka caasimadaha waddamada federaalka ee dunida ku qabatay magaalada muqdisho warkan waxaa inoo faahfaahinaya cabdishakuur cali axmed aqoon isweydaarsigan ayaa khubarada wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta soomaaliya waxay ku soo bandhigeen nidaamyada ay ku dhisan yihiin caasimadaha waddamada federaalka ah ee dunida agaasimaha waaxda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta soomaaliya cabdinaasir xaaji oo sharxay nidaamyada kala duwan ee lagu maamulo caasimadaha waddamada federaalka ah waxa uu sheegay inay kalyihiin saddex maqaam oo kala ah degmo caasimad federaal ah sida magaalada washington ee caasimadda maraykanka magaalo caasimad u ah dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah sida caasimadda waddanka jarmalka ee barliin iyo magaalo ku dhex taala dowlad goboleed oo ah magaalada ottawa ee caasimadda kanada ka qaybgalayaasha oo ka kala socday qeybaha bulshada ayaa aragtidooda ka dhiibtay hababka caasimadaha waddamada federaalka ah ee dunida iyo sida mid ka mid ah looga tusaale qaadan karo maqaamka caasimadda federaalka ah ee soomaaliya ee muqdisho agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka soomaaliya mudane cali maxamed maxamuud oo soo xiray aqoon isweydaarsiga waxa uu sheegay in muhiimaddu ay ahayd in wax laga barto nidaamka ay ku dhisan yihiin caasimadaha waddamada federaalka ah ee dunida ujeedkuna sidiisa wuxuu ahaa in khiyaaraadka guud ee caalamka ka socda waayo hala kala duduwaada hala kala duduwanaado si hoose laakiin sida guud dee standard caalamiyaha jira oo caasimadaas waa nuucee ma caasimad degmo ku taalaa ma caasimad gobol ku taalaa macaasimad ku taala dowlad goboleed intuba moogtahay waa khiyaarad imaan doona marka inaan fekar guudkeenna ahayd oo lagu dul shaqeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta soomaaliya waxa uu intaa ku daray inay sii wadayaan wadatashiyada iyo aqoon isweydaarsiyada aynkani ah si loogu diyaar garoobo samaynta maqaamka caasimadda soomaaliya ee muqdisho waa wadaynaa la tashiga markii la tashi war helaa tala helaa layidhi moogta wasaaraddu waxa ayada xilkeedu yahay marka xaggee ku dhammaanaysaa annaga inaan keenno sida dadku u fekerayaan inaan aqoon guud keenno talada dadka aan ogaano miiska u soo saarno xukuumadda ay markaas xogaalnimaa lagu go-aan qaataa ay ku go-aan qaataan samaynta maqaamka caasimadda soomaaliya ee muqdisho ayaa ah mid ka mid a howlaha ugu muhiimsan ee hor yaalla baarlamaanka federaalka soomaaliya muhiimna u ah dhammaystirka nidaamka dowliga ah ee dalka cabdishakuur cali axmed warbaahinta qaranka muqdisho
وزارد أوقافتا يوارمها الدين تا حكومة دا فدرالك صوماليا يا بلشدة صوماليا دو عديسي إن آن وح إسبدلا كو إمانين قيمها دلك لوغو حجين يو وزير كوحيينكا وزارد أوقافتا يوارمها الدين تا حكومة دا فدرالك صوماليا مدن عثمان آدن دوبو عيا شيغي إن صوماليا سند كان لوغو حجين يو العقاري سا سدح كون إيو سدح بقل أو دور كامريكان كا ayadoo guud ahaan ba tijaabada Soomaaliyeed u baaqan doonta sanadkan sida ardayni nimad ka sagal kun isla boqol atarada guud ahaan ee tijaabada Soomaaliyeed 10 milyan iyo boqol iyo dhowr kun oo dollar baa u doonta in ay ku noqoto si guud ahaan jeebka tijaabada taas oo dareenka kulliiba ee leenahay ay sarafta mudan ee masuuliyiinta ee lagu hoggaaminayo madaxweynaha wasaaradda oo aan mar labaad ima saddexaad baan aad ugu mahadcelinayaa siyaabaha iyo dadaalka iyo garabistaaga oo aanan marnaba iyagana ka suurtagelin in ay mataqaanaa kulliiba ay fursad siiyaan dadka Soomaalida ka shaqeynaya ama war ugu shaqeynaya annaga ay waajibkeena ahayd runtii ilaahay nagu garab galay erayada aan ku bilownay maalintii horeysay waa dareemaysa waxaa ka soo wareegtay bishadana ay erayd saxaabada si wareeg aan qabanna iyo abriil may waxaan u malaynayaa ereygeena inuu ahaa kalaam rabbi xajiisa inta sarula ay surukum wayfadad aqdaamukum هذا كائن من ذات كأسيق عقليبا مت وترك لا يعني تنعين مركي رب حجيسي لو قد هو أدوح كستمع برين كيلا درقات حجيسة إن إلا يفشد ونسينا مركا مركا استروا علينا كليبا إن أنا أود رب للبركي فأود رب حق هذا نمكا كليبا مجينين إن سيابا حقاكوت وفسر علينا كل كمان توبان أن حاجيك و يوسف الرحمن وامرت الهي من حاجك مرت عن ملينا يا خط مرت فوق اقول يا جوا تعيار كريم مرت مرت الهي من دمع ان سكل راح اقول يا عن ملينا ان رغبه هم راح كسو دك دك كنت علينا كل اذا يما سد انت اقصد ولسان ما انت جانسك او شقرا دينا دي دخل على رنت يا بين قطبا كالسان يدينا على وجهك يدينا على وجهك انا كنت مصنف وزارد حنانة حولها حكومة فدرالك صومالي ايا صوصار تي اوامير كو ادن حول قلك وقتك او دحيادا اقاسمها قود وزارد حنانة حولها حكومة فدرالك صومالي مدن محمد عمر نور ايا شيغي ان حولها الوقلي كرين قوب ان كورقبين وزارد انتي مانتا وحن كلن كينا او كساب سنها شركين جرائد een awaamir wasaaradda xanaanada xoolaha dhirtay daaqa ay soo saartay oo ku aadan dhinaca een habka qaliinka udhixiyada maadaama een qaliin wadareed ay sameeyaan hay'ada qaar oo kuwaasoo ku caawiya dadka masaakiinta ah inay la farxaan maalintaas ciida dadka kale ee ayaga la midka ah marka runtii waa u mahadcelinaynaa hay'adahaasi dadaal weyn ayay wadaan annagana waxaan insha Allah seeyaan si loo badbaadiyo in deegaanka halaabo ama cudurro qaar ama hab dadkii dhibaato u keeni lahayd qaliinkaas xoolahaas badan sidii looga hortegi lahaa ayaan waxa u soo saarnay awaamir isla markaasina looga hubin lahaa dadka waxa ay cunayaan isla markaasina sidaasi la mid ah loo badbaadiyo xoolaha irmaanka ah ee runtii tarmaya si loo badbaadiyo ayaa awaamirta u dhaqaaq dhaqtarka noo sheegi doono soo saarnay wasaaradana markasta waxay ku dadaashaa ilaalinta nafaqeynta caruurta iyo dhalaanka iyo sidaas la mid ah sugidda jiritaanka iyo joogteynta cuntada maadaama hilibka iyo caanaha uu qayb weyn ka yahay cunnada dadka Soomaaliyeed marka maanta shirka jirajaraa'id wuxuu ku saabsan yahay habkii udhixiyada loo qali lahaa iyo baarista caafimaadka ee xoolaha la marsiin lahaa dhinaca kale doktor faarax maxamed cali oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha soomaaliya ayaa isna waxa uu tilmaamay in xoolaha la qalayo markasta wasaaradda caafimaadku ay aad ula socon doonto caafimaadka xoolaha la qalayo kow dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha udhixiyada waa in ay soo wargeliyaan wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa si aan u wada meel dhigno meelaha ugu haboon ilaan magaalada waa ballaaran tahay kawaanada magaalada waa saddex ama afar waaweyn
لكن سنترك له وما تقعنا وحلقوا قري كره يا عافمات كرسي عن سكولة إجنو إني وزارة لسه حريران سأنا هولاس يلا قب أقصده دبعت إني سك إيمان ماشي حوله لو قلا يأكل بحس كوانا وإن أن لقلن حول أيضا فصحن تقاتير كسرعة وزارة ده إلى شقين دونان لما كان متقعنا إن بحرنا يأضحيده يدوينا سي يدوينا هاي أهلان عافمات لهبه أو كي من حاجة وزارة حنا أو متقعنا أو مسؤول ده أنا قاعد في وزارة حنا هذا حلا صدق وإن قوم تقلين كأتهاي قوم لوجو ترى قالي إسلامر كانا وح لبين بتبادل الديجان كيدلك معنا ميل ربنا نفس لوجو قرا ما ديجس لوجو تجا أوستر لوجو تجا ديجي لوجو تجا ما ميل كوه بون وين لوجو قرا سين الديجان كانوا حقول نقول دس كانوا حقول نقول محكمه درجه كواد ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabeysay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo heystay horjoogyaal ka tirsan maleeshiyada daacish warkan waxa inoo sii anbaqaadaya abdul qadir ciise ali mahad mahmud abdi oo magacaydiisa afgarashadu yihiin abtidoon iyo abu yasiin iyo mahmud daahir warsamo oo sagana loo yaqaan toraaga ayaa loo heystaa inay kamid ahaayeen horjoogayaasha kooxda daacish Mahad Mahmud Abdi ayaa isaga dadaal ugu jira sidoo aasaasi laha koox kale oo Daacish ah kuwaas oo ka madax banaan kooxda Daacish oo hoggaaminaya Cabdi Qadir Muumin safar dheer ayuu soo galay sidoo Soomaaliya uu soo gaari lahaa waxa uu haystaa dalashada Ruushka oo muddo ku maqnaa wadankaasi waxa uu sidoo kale ku soo qaatay qayb ka mid ah noloshiisa wadanka Syria isagoo ugu dambeyn ku biiray kooxda Daacish oo kamid noqday kuwa ugu sareeya balse mar dambe way is qabteen horjoogaha kooxda Daacish ayuu go'aansaday inuu aasaaso koox kale waxyaabaha gaarka ah ee xafiiska xeer ilaalinta soo bandhigeen waxa kamid ah warqad uu u qoray horjoogaha ugu sareeya kooxda Daacish taas oo ku gudbinaya cabashay ka wadaan horjooga Cabdi Qadir Muumin waxyaabaha ku qornaana waxa kamid ah bayatu amir al-mu'minin sanaa 2014 amir al-mu'minin ka waxa la baayacay 2014kii fi muhaadara bil lugha ar-rusiya innaha dawlatu al-khilaf ayaha yuleya وعليا أليس ما زلت ولك مزول كمبدع كمتنازل ما زلت على الطريق إما النصر وإما شهادة إليه ولطريقي كمتنازل مبايع علي عن لقري ولك مزول أسأل الله كيف أعطيناه محمد داود داهر ورسمه oo magaciisa afgarashadu yahay toraag ayaa isna lagu eedeeyay inuu ahaa madax maaliyadda kooxda sidoo kale ahaa caawiye xagga caafimaadka ayaa cadeymaha maxkamadda la keenay waxa kamid ahaa akoonada lacageed uu isticmaalay shirkadihi uu isticmaalay jiray lacagaha sida uu sharaxay markana xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Cabdullaahi Buule Kamid Dr. Raagi wuxuu ahaa horta amirka maktabka oo caafimaad wuxuu u xisaabsanaa Daacish dhinaca caafimaad wuxuu kaloo ahaa ninka maaliyadda lagu soo diro Kuxigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida dhama Muumin Xuseen Cabdullaahi ayaa maxkamadda ka codsaday in la marsiiyo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. Sida ku qoran eedeena waxa ku qoran ee qodobadii aayadkan ku soo eedeeyna aayada 33aad iyo qodobka 221 iyo qodobka 2aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharaf tare. Dadkaani maxkamadda taagan qodobka iyo aayaduba يعني بالنص الكتاب هي شرعيه دلكبا waxay ku mutaysteen ay ku mudan yihiin in la toogto dil toogsha lagu xukumo maxay yale aayada 33aad waxay tilmaamaysa qofka inta hub qaata ka hor yimaada yani nidaamka islaamka halkaas degan u dhisan ama ma taqaana fasad ku dhaxwada in la dilo بالنص الكتاب ay ku mutaysteen in la toogto waxay ku mutaysteen xeerka dalka u yaal ee qodobka 221 ka mid noqosho urur ka soo horjeeda qaranka ee dagaalamaya hubaysan bal ka mid noqosho maana waa hoggaamiyashii waa dadkii hoggaaminay mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharaf tale labada eedaysanay maxkamadda taagan ee la kala yiraado Mahad Mahmud Abdi iyo Maxamed Daawud Daahir labaduba diinta islaamkana waxay ku mutaysteen in la toogto sharciga dalkana waxay ku mutaysteen in la toogto siyaas awgeed waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmad ku jirta uga codsanayna inay maxkamadda ku xukunto dil toogashada maxkamaddu waa maasan tahay qareenada ugu doodeeyay sanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inaysan wakiiladooda diidanayn kamid ahaanshiyaha kooxda Daacish balse ay ka laabteen fikirkaasi waxa ka soo baxay ururka Daacish waqti hadda laga jooga adiga 7 bilood
asaga laakiin fursad ba uma heleen inay haddaa maanaha dowladda soo dhiibiyo waqti isaga soo dhiibiyo fursad uma heleen isla marka isagu soo baxay hal balaa ka soo wareegatay isla marka waa la soo qabtay marka markhaati iyo cadeyn ku filan ma hayno annaga maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in muwakiliinteena in muwakiliinteena xoriyadooda dib loo siiyo cadeymay qoreen nimankan daacish waa soo mareen waana ka soo fikrindoo ugu soo tago nin diidan nin fikrada ku diidan nin dayaal ku diidan nin ummad waxaa fikradaa ka baxayba nin walba si ugu shaqaysanaya ugu shaqayn jiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare xasan cali-nuur shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda dhegaysiga garmaqalka la xidhiiray eedaysanayaal mahad maxamuud cabdi iyo maxamed daahir maxamed daa'uud daahir intaas ayuu ku dhammaystiran yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta duulaahiira horjoogayaashan oo aan ahayn dad dhallinyaro la marin habaabiya ayaa doonayay inay maskaxda dhallinyaro soomaaliyeed ay lumiyaan si ay ugu adeegaan argagixiso aan arxan iyo aragti lahayn cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka magaalada muqdisho ururka saaxiibtinimada soomaaliya ayaa loogu dhawaaqay magaalada muqdisho caasimadda dalka waxaana daahfurkiisa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya warkan waxaa inoo faahfaahinaya cali cabdulqaadir cali daahfurka ururkan ka shaqeeya saaxiibtinimada soomaaliya iyo shiinaha waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda aqoon-yahano iyo danjiraha dowladda shiinaha ee soomaaliya mas-uuliyiinta ka qayb gashayna waxaa ka mid a wasiir ku-xigeenada waxbarashada gaashaandhiga iyo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed kuwaasiyo dhammaantooda ammaanay kaalinta dowladda shiinaha ay ku leedahay taageerada soomaaliya cabdullaahi cabdulqaadir xaashi oo ah guddoomiyaha ururkaasi ayaa sheegay inay ka go'on tahay sidii aqoontii ay barteen ay dalkooda hooye ugu adeegi lahaayeen waxaan kaga faa'iidaysanaynaa fursadan inaan kaga hadalno aanan lahay mustaqbalka dalkanaga iyo diintaba fursadna u helay in aan dadkanaga dalkanaga wax uga soo baranay dowladweynaha shiinaha aas-aasnay ururka saaxiibtinimada shiinaha iyo soomaaliya isku xidna aanu unahay labada dal dadkaba suurtagelinay in ururkan aan ka diiwaangelino dowladda federaalka soomaaliya has safiirka shiinaha ee soomaaliya qiin jian ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal soomaaliya iyo shiinaha guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya senator cabdi xasan cawaale qeybdiid oo wax badan ka yaqiin taariikhda soo jireenka ee labada dal ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda uu leeyahay xiriirka u dhexeeya soomaaliya iyo shiinaha waa taariikh dheer oo soo jireen ah oo ah mid labada shacbiya shacbiga soomaaliyeed iyo shacbiga china ilaa iyo xilligii ka soo bilaabatay badmareenkii oo halka yimid chiniiska ahaa ilaa iyo maanta inta ka dhaxaysa soomaaliya iyo china xiriirkoodu mar waliba wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sarreeya mudane faysal cumar guuleed wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabadan in xataa la bedelo awal scholarship dibadda loo dirayo in ay tayeeyaan jaamacadaha dalka oo scholarshipyada dibadda loo baxayo lagu bedelo in la tayeeyo jaamacadaha dalka si ay u helaan waayaan waxaa naga dhalaatay farsamooyinkii soomaali haddaan nahay maanta inagu jayna waa u baxannahay inaan ka faa'idaysano khibradooda inaan ka faa'idaysano aqoontooda oo aan uga faa'idaysano si ay ku jirto soomaalinimo wadaninimo iyo ay ku jirto cali cabdulqaadir cali telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa tababar u furay xirfadlayaal ka socda wasaaradda iyo dowlad goboleedyada dalka warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya muxidiin macalin cabdulle tababarkan oo ay ka qayb gelayaan xirfadlayaal ka socda wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo xubno mataliya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya dhinaca korontada ayaa lagu baranayaa afar maalin oo uu socon doono laba qaybood oo muhiim u ah adeega koronto ee dalka kuwaas oo ay ka mid yihiin saameynta laga dhaxlay shirkadaha ku shaqeeya matoorada iyo sida looga faa'iidaysan karo cadceedda ama adeegyada soolarka
هجاسيمها وزارة تمرت يا غيرات كبيرة حكومة الصومالي يا عبد الواحد إبراهيم أحمد أيها الشريك غيب قرياش إن سيد الله قتر قلي يوقف إيديستان توبركا وعيب حين ينقبر يسوق جرى الصومالي يا جانب رنتي وأبو سويدار سيئات وارك وفايدة بدنا كي مدان الدوري لدك ماشا فردينا دماتو دوحا رقصو حلي وحاي تايدان لقبرا إليه ودونا مكا إلا نغلان قوتو لأي متقاني وفايديان لدك ولا لهو دا نسيبكو إليني هالكين مدان أي دروستان أي كاقاتان وزير كوحيينك وزارة تمرتي غيرات كبيرة حكومة الصومالية مدنة حلبان عثمان لباح إبراهيم وده فريتا وبركة أيها الشيقين وزارة ويكوه لانتا هاي سيدي الله سوصاري لها حرفت لي الله ميسران إساقو الله دردار ملي نعيدة كغيب قليتا وبركة حكومة النبط يونور وجيد كيد قوي واسداسي وإن حرفت لي الله وروا سددك أي مارد شكل أنت أيها رايتو يعني وحنا قدمان أو دلكان قدمان أي تاي dalna wuxuu ku hormari karaa shaqala hoos waxa hormarinaya shaqala hoos ma aheynan anaga markaan u baahano ina shaqo xirfad yar ina u baahano inaan ama Uganda ama Kenya ama Tanzania ama Malaysia ama India aan ka keensan maaha dadka u baahana xaq u leh dadkan kulliyada banaanka ay taagan yihiin oo intay iskoolo iyo dugsiyo iyo meelo wax ka jaamada ay ka soo baxeen ay meel kasta ay fadhiyaan xirfad la'aan bay la fadhiyaan wasaaradu waxay xog saari doontaa macad ayaa jira wasaaradda hadda ay ku tala jirto ay dhisi doonto oo xirfadan ugu barto ayaa dhisi doona xukuumaddan waxay u soo jeesatay in shaqada hoose la soo kiciyo shaqada hoose la abuuro xirfad la barto wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda soomaaliya ayaa ku hoolan sidii loo soo saari lahaa xirfadlayaal la diyaariyey oo si aqooni ku dheehantahay uga shaqeeya adeegyada koronto ee dalka muxiidiin macalin cabdullahi sn tv muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo booliska Koonfur Galbeed kadib markii lagu helay in magaalada Baydhabo ay ku dileen qof shacab ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ee xoogga dalka Sheikh Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda arimo marka ahayd 26 bishii todobaad 2018 saacaduna ahayd 10:00 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwada qaabaynta loo haystay ee sanayaasha kala ah kow dable tarawish Hussein Cali Muxallin Imaam oo loo yaqaan guray ina nishaamo Aadam Yuusuf 23 jir ah ku dhashay abaqdeeday degan Baydhabo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Xudud لبا دبل حوج عبد الواحد علي شيخ آدم إن نوريو معلم مختار لبا تنسى تحجيرة كل شيء دقين بيته وكتر سنة بيته اللي حدنات حوج طلب الصومالي هو أصو حفيز كحير لالينتا محكمة إذا ماذا قلب شراء بيته اللي حدنات كسو إيدي إن أي سيوة جيرة ودلين مرحوم لأوران جيري محي الدين محمد عبد الرحمن تاريخ ومركة أحد سديري توانك بشي اللي عال لباكم توان استيد عبارو سغالكي صباح نمو kadib markii ay nin hal xabo aga 47 ku dhufteen marxuumka goobtiin uu ku geeriyooday dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay aadi uu soo gudbiyay xeerali ah maxkamadda ciidamada qalab sida qaybta xidhanaad oo ka qasnayd aayada 178 suuratu al-baqara aayada 38 suuratu al-maida iyo qodobada 434/71 xeerka qaabta Soomaaliyeed ee qodobka 19-aad xeerka qaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka eedaysanaha kuwad looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad uuna ku cadeeyey in uu asaga iyo eedaysanaha labaad si wada jir ah u dileen marxuum Muxiidiin Maxamed Cabdiraxmaan kadib marka ay min hal xabo ku dhufteen xabada kuwad uu asagu ku dhuftay uguna dhuftay xabadka markii uu dhulka dhacayna xabada labaad eedaysanaha labaad ugu dhuftay bowdada isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka ayna ka qaateen bastoolad makarof ah oo uu watay marxuumka markay dhageysatay markhaatiyaashii la keenay maxkamadda horteeda mid midna u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu cadeeyeen in marxuum Muxiidiin Maxamed Cabdiraxmaan si wada jir ah u dileen labada eedaysane ayna ku dhufteen min hal xabo AK-47 ah isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka meeshiisana ay baarteen kana qaateen bastoolad sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in gacan gudhigliyaasha kale ah dable darwiish Hussein Cali Muxallin Imaam Guray
لو دبل حوج عبد واحد علي شاب آدم أي وضيهين دمبيال قالي دمبيال وصي وغي وحينا كحو كنتي دلتو غشو أو أه بساستي مرحوم محيدين محمد عبد الرحمن ردي عن كوكا حسنين حكم كمحكمة وحان أفرا إن أي رفعان كقاتان وبالله توفيق جاشان الله بحي هذا نوكر محمد قدومي محكمة إذا ما قالك سيدا قيبت لحدنا isbitaal ka bayaan ee deegaanka Eelish biyaha ayaa fuliyay qalliin dhinaca kaliya ah oo aan horey dalka loogu sameeynin warkan muxdiin macallin abdulle ayaa markale ka waramay qalliinkan oo ay fuliyeen dhaqaatiir Soomaaliyeed oo ka howlgalay isbitaalka guud ee bayaan oo ku yaala deegaanka Eelish biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa loo adeegsaday qalab casri ah oo si gaar ah dhagxaanta looga soo saarayo kaliya ee kaadimareenka qalliinkaas oo noqonaya kii ugu horeeyay noociisa oo dalka laga fuliyo Dr. Amin Abdullahi Samakal, agaasimaha guud ee isbitaalka Bayaan, ayaa sheegay in isbitaalku xilligan uu diyaar u yahay inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee dhinaca kaliyaha iyo kaadimareenka oo horey lagu aadi jiray dibadda iyadoo lagu bixin jiray dhaqaale badan. Isbitaalka guud ee Bayaan General Hospital oo ku yaala deegaanka Eelish biyaha wuxuu fuliyay qalliin aan dalka hore loogu fulin, qalliinkaas oo ah dhagxaanta kaliyaha ku jira oo lagu soo saarayo laser. Sida uu soo nahay, dalka wali hore ma ohayn laser rasmi ah, waxaan keenay laser qalliinka kaliyaha qasatan iyo kaadimareenka waxaan noo qaabilsan dhakhtarkeena Cabdixamiid Xasan Yilowle oo ah dhakhtar urologist ah kusoo baray dalka Jayna wax qalliinkan waan fulino haddeetana ku guuleysana bukaanka arkaysteen ee hadda lagu yeesay isbitaalka uga baxay adinkoo arkaysiin waxa waaye waa qalliinka ugu horreeya ee noocaas oo dalka laga fuliyo ilaa kuma hadle waxa waaye mar labaad mar kalena waxaa kuma hadle dhakhtarkii fuliyey iyo dadkii soo agaasimay insha allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa oo weysiinaynaa in wixii ay uga baahdaan adeega caafimaad ee dalka dibadda u aadi jireen qasatan kiliyaha iyo kaadimareenka ee diyaar ugu yahay isbitaalka guud ee Bayaan oo ku yaala deegaanka Eelish biyaha wax kastoo ku saabsan kiliyaha tahay iyo adeeg kaadimareenka tahay ama kaadiheysta ama borostaataha dhammaan noocyada khaliimada ee loo isticmaali jiray operationka loo isticmaali jiray obi ayaa way ofuran waxaan adeegsanaynaa close operation ayadoo la adeegsanayo laserkaas Cabdifitaax Maxamed Guuleed oo ka mid ah bukaanada ka faa'iideystay qalliinkan ayaa u mahadceliyay maamulkii dhaqaatiirta isbitaalka guud ee Bayaan oo ku guuleystay qalliinka lagu sameeyay. Isbitaalada ka howlgala gudaha dalka ayaa sanadihii dambe daboolayay adeegyo badan oo dhinaca caafimaadka kuwaas horey aan uga jirin dalka muxiideen macallin abdulle SNTV muqdisho halka warkaasi daawadayaal idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka soomaaliyeed studio dhexe magaalada muqdisho imikana akhbaaraadka dibadda dab xoogan oo ka kacay gobolka california ee dalka mareykanka ayaa saameen dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka geystay dabka oo bilowday isniintii la soo dhaafay ayaa isku bedelay musiibo kadib markii uu ku faafay dhul ka badan 190 kilometir oo ah waqooyiga California waxaana inta la xaqiijay ku dhintay 2 qof halka 19,000 oo ruuxna guriyooda laga daadgureeyay dabeylo xoogan oo gobolkaasi ka dhacay ayaa sii faafiyay dabka waxaana dadaalada dabdamiska ay gaarayaan 500 oo markaasi ah mid hawshooday aad u hooseeyso Mareykanku waxa uu sheegay in dabkan uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee dalka soo mara 10 sano ee ugu dambeeyay warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal aad ka daawanayseen waa naga intaa